Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada channelka Marin Teaching Channel. Maanta cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay dilima waa cashirka 67. Cashirku waa kasoo bilaabana 67 cashirka oo dilima kunush mayasma dilbilkisi wax walba iskugu jira. Waa buugga abirka ah buugga koowaad ee Istanbul. Marka maanta dilimeen muxuu ku saabsan yahay ailemi usliyorum. Waxaan u xiisay familkayga. Aile waa family, soo ailemi familkayga usliyorum ayaan u xiisay. Dilimaha 13aad. Marka meete dinleyelim aan dhageysano maxaa la dhahay sheekadan boşlukların dolduralım. Meelaha banaana aan buuxino. Laba qof wada hadlayaan wiilkan iyo gabadhan wiilkan la hadlaysa marka Elana iyo John la kala dhahaa. Gabadhi waa tan Elana, John marka xogaa uu murugsiyan sida u jeedin qofka familkiisa u xiisa asaga. Marka maxay dhahaysaa merhaba John çok üzgün aad u murugsan tahay çok üzgün waa murug aad ayaa u murugsan tahay bir meefar inaha maybe wixii jira maxaa jira oo kale meesha waa fahmi kartaa maxay dhigi kartaa waa murugsan tahay maxaa jira marka intan way banaan tahay John muxuu dhahay merhaba Elena hayır hiçbir yok sadece çok özledim yuu u xiisa marka waxba dhib ma jiraan laakiin yuu u xiisi karaa familkiisa ailadiisa somaha ailene maxay dhahaysaa o zaman ailene annele ve babanla ya da onlar mektup marka maxay dhahay familkaaga maxay u samayn kartaa familkaada wax miyaa la hadal miyaa wax siisa ya da ama onlar mektup ama warqad maktub waa warqada marka warqad maxaa lagu sameeyaa waa la qoraa somaha her akşam habeen kasta marka John muxuu dhahay her akşam maqrib kasta ailemi arıyorum waxaan wacaa familigayga ama burada çok yalnız hissediyorum ama halkan waxaan ku dareemayaa maxaa la dhahay inaan keligay ahay çok yalnız hissediyorum waxaan dareemayaa inaan keligay ahay Elena maxay dhahaysaa way dejinaysaa somaha bence yalnız değilsin waxaan u maleynayaa keligaa ma tihid senin arkadaşınız anaga waxaan ana saaxiibadaada ayrıca yalnız yaşamak hiç de kötü değil micnaha inaa keligaa noolaatana ma xuma marka bazen çok eğlenceli marka qaar waa aad u fiican tahay oo u farxad badan tahay marka muxuu ku dhahay John nasıl eğlenceli sidee u farxad badan tahay ama u tahay waxyaabo oo entertainment ya Elena maxay dhahaysaa mesela aileden hiçbir şey için izin maxaa dhahaa mesela example ahaan ama tusaale ahaan ailenden familkaada hiçbir şey için waxba maxay dhahaysaa hiçbir şey waa diidmo shay waxba için izin micnaha izin waa maxaa la dhahay inaa fasax ka qaadato micnaha waxba familkaada uguma baahnin sooma inaa fasax ka qaadato ma baahnin eve geç guriga waxaa imaanaysaa xili dambe geç marka meesha way ka maqan tahay ficila waxaan dhan lagu buuxinaya geç haddana geç kalıyorsun marka maxay noqonaysaa geç kalıyorsun xili dambaa soo kacaysa meesha marka waxay noqonaysaa guriga xili dambaa imaanaysaa xili dambaa seexanaysaa inaa soo kacdi maxaa ka hore inaa guriga imaatid eve waa imaasho somaha eve geçten geç kalıyorsun evde guriga yüksek sesle yüksek waa dheer cod saa'id ah micnaha yüksek waa dheer wax oo micnaha dheer seslena waa cod yuksekna waa wax dheer marka yüksek sesle cod dheer ayaa muusig dinliyorsun micnaha muusikadaada cod dheer aa ku dhegeysan kartaa micnaha familka kuma dhahay naga damiyo maxay taa waxaan qof ku dhehaysa malaha yani inaad waxa ula jeedaa ne istiyorsun waxa oo arabtid unu yapıyorsun ayaa samaynaysaa micnaha free aad xartaa samayn kartaa John muxuu dhahay Becky okay ama haye sen aileni hiç özlemiyor musun adiga familkaada waxa u xiisaysid ma lamiya familkaada uma xiisin sen aileni hiç özlemiyor musun adiga familkaada uma xiisaysid miya maxaan dhahay özlemiyor waa diidma soo handan musun ma u xiisaysid miya waa olumsuz suura soma hore soo aragnay Elena maxay dhahaysaa elpet özlüyorum ha waan u xiisayaa ama ben aniga şimdi hadda buradayım halkan ayaan joogaa onlar Rusya'da ayagan Rusya ku nool wadanka Ruushka ne zaman ailemi markii familkayga maxay tahay ne zaman ailemi o zaman onlara telefon ne zaman ailemi markii familkayga maxay noqonaysaa markaan u xiisa somaha o zaman xiligaas ayaan onlara ya da bilgisayardan konuşuyorum markaas ayaan meeshaan buuxinaynaa dan yada ama bilgisayardan konuşuyorum ama waxaan kula hadlaa computerka marka John muxuu dhahaa bilgisayardan konuşmak çok iyi fikir bilgisayardan konuşmak çok iyi fikir waa fikir fiican
inaa kula hadashid maxaa la computerka. Elena maxay dhahaysaa evet ha chunku sababtoo ah online ayaga hem duyurum waan maqlayaa hemda sidoo kale guriyurum waana arkayaa macnaha video call ay kula hadlaysaa. Sende adigana sidoo kale bunu yap sidaas samey. Marka muxuu lahaa John teşekkürler waad mahadsantahay teşekkürler Elena waad mahadsantahay Elena şimdi daha iyi hissediyorum. Hadda waxaan dareemayaa sidii hore si ka wanaagsan. Marka dilimaha waa shidaaya meelahan aad buuxinaysin insha Allah straigraya maraa ku celinaya mar laba mar sasa dilimaha loogu talagalay marka dhageysanaysiin 12 haddaan shidayaa marka muuska sidaasaan ugu qabanayaa çok üzgün marka dhaad erey ku xiga waa inaa qabataa dan bir dan meefar meeshana erey kale looga baahan yahay so waa shidaaya waa dhegeysanaya insha Allah. Merhaba John. Çok üzgün görünüyorsun. Bir problemin mi var? Merhaba Elena. Hayır, hiçbir problemim yok. Sadece ailemi çok özledim. O zaman ailene telefon et. Annenle ve babanla konuş. Ya da onlara mektup yaz. Her akşam ailemi arıyorum. Ama burada kendimi çok yalnız hissediyorum. Bence yalnız değilsin. Hepimiz senin arkadaşınız. Ayrıca yalnız yaşamak hiç de kötü değil. Bazen çok eğlenceli. Nasıl eğlenceli? Mesela ailenden hiçbir şey için izin istemiyorsun. Eve geç geliyorsun, geç yatıyorsun, geç kalkıyorsun. Evde yüksek sesle müzik dinliyorsun. Yani ne istiyorsun, onu yapıyorsun. Peki sen aileni hiç özlemiyor musun? Elbette özlüyorum. Ama ben şimdi buradayım. Onlar Rusya'da. Ne zaman ailemi özlüyorum, o zaman onlara telefon ediyorum. Ya da bilgisayardan konuşuyorum. Bilgisayardan konuşmak çok iyi fikir. Evet, çünkü onları hem duyuyorum hem de görüyorum. Sen de bunu yap. Teşekkürler Elena. Şimdi kendimi daha iyi hissediyorum. Marka waa kaasaha maxaa ka fahanteen waa qoraysi waxaa ka fahanteen meeshan muxuu dhaha merhaba John çok üzgün görünüyorsun waxaa u muuqataa qof murugsan çok üzgün görünüyorsun waxaad u muuqataa qof xanuunsan bir problemin var macnaha wax dhibaato ah miyaa jira bir problemin var macnaha wax dhibaato miyaa jira soo sidaas ay dhaheen marka la kusoo celinaya hadda intaan waa sheegay üzgün görünüyorsunuz bir problemin var so waa sidaa marka waa fiirinaysaa wixii aad ka fahantaa qoraysaa adoo micnaha haddana fahmaysa jumlada waxa loola jeedo marka la ku celinaya kadib waa ka shaqeynayna insha Allah. Merhaba John. Çok üzgün görünüyorsun. Bir problemin mi var? Merhaba Elena. Hayır, hiçbir problemim yok. Sadece ailemi çok özledim. O zaman ailene telefon et. Annenle ve babanla konuş. Ya da onlara mektup yaz. Her akşam ailemi arıyorum. Ama burada kendimi çok yalnız hissediyorum. Bence yalnız değilsin. Hepimiz senin arkadaşınız. Ayrıca yalnız yaşamak hiç de kötü değil. Bazen çok eğlenceli. Nasıl eğlenceli? Mesela ailenden hiçbir şey için izin istemiyorsun. Eve geç geliyorsun, geç yatıyorsun, geç kalkıyorsun. Evde yüksek sesle müzik dinliyorsun. Yani ne istiyorsun, onu yapıyorsun. Peki sen aileni hiç özlemiyor musun? Elbette özlüyorum. Ama ben şimdi buradayım. Onlar Rusya'da. Ne zaman ailemi özlüyorum, o zaman onlara telefon ediyorum. Ya da bilgisayardan konuşuyorum. Bilgisayardan konuşmak çok iyi fikir. Evet, çünkü onları hem duyuyorum hem de görüyorum. Sen de bunu yap. Teşekkürler Elena. Şimdi kendimi daha iyi hissediyorum. Marka waa kaasaa marka waa ka shaqeynayna insha Allah. Nambarka koowaad herhalde merhaba John çok üzgün görünüyorsun bir problemin mi var minaha waxa u muuqataa qof murugaysan ama waxaa jira dhibaato marka waa qorayna üzgün görmek yani görmek waad u muuqataa görünüyorsunuz çok üzgün görünüyorsunuz bir problemin mi var kan labaad muxuu ahaa problemin marka problem waa kii Englishka caadiga ah problem dhaa marka problemin
teganaysaa problem adiga ah miyaa haysto problem bir problemin mi var. Marka maxaan ka jawaabnay merhaba John çok üzgün görünüyorsun bir problemin mi var. wax dhibaato ah miyaa jira. Marka muxuu dhahay merhaba Aileen hayır maya hiçbir micnaha ma jiraan hiçbir problem yok problemin yok. marka problemka ayuu kusoo celinaa soo maaha qofka markuu dhahay dhibaato miyaa ku haysaa maya wax dhibaato ima hayaan soo maaha so hiç problemin yok. Sadece uu ku dhahay aileme çok özlüyorum waxaan u xiisa familkayga sadece clear aileme çok özlüyorum. So maxaan dhahaynaa problemin hiç problemin hayır wayna qora soo maaha problem bisaan arkaga bahan hayır hiçbir problem yok. So marka asaga hadday maxaa la dhahay problemkaaga haddana muxuu dhahay problemin hiçbir problemin yok. Sadece aileme familkayga ayaan ailemi özlüyorum. waxaan u xiisa familkayga sadece ailemi özlüyorum. Then maxaa ku dhahday sadece ailemi çok özlüyorum. marka Elena maxay dhahaysaa o zaman hadday sidaas tahay ailene familkaada telefon et ee ku dhahad waa amarsin telefon et wuxuu ku saabsan yahay kan beekiga cashirkan ku qaadana grammarka bunu yap gaal git gaalmi minha waa amarsin marka maxay ku dhahaysaa o zaman ailene telefon et annele hooyadaada babanla konuş ya da onlar maktub yaz. So maxay noqonaysaa o zaman ailene telefon et telefon et waa isku qabta labadii dhashe telefon et annenin veya babanla konuş waa amarsiin konuş ya da maxay dhahday maktub yas waa amarsiin maktub yas marka eryadan waa inaa qabataa waxa ay sheegayaan waa kanaha maxay dhahday o zaman haddii sidaas tahay ailene telefon et familkaada wac annenle hooyadaada ve babanla konuş la hadal ya da onlara maktub yas intaas waa qora soo maaha so maxay maana John muxuu dhahay her akşam maqrib kasta ailemi arıyorum waan wacaa familkayga ama burada halkan kendimi çok yalnız hissediyorum ama halkan aan ku dareemaa inaan ahay qof keli ah ayaan ku dareema marka maxay noqonaysaa burada kendimi aniga nafsadeeda çok yalnız hissediyorum marka maxay noqonaysaa kendimi çok yalnız hissediyorum halkan waxaan ku dareemaa inaan keligay ahay familkiisa u xiisay meel ilaa qofkan degan yahay maxaa ku dhacaydan wuu ku caajisay so Elena maxay dhahaysaa marka bence waxaan u malaynaya ila tahay yalnız değilsin matid qof oo keli ah hepimiz senin arkadaşınız waxaan ahnay anag dhammaanteena saaxiibadaada ayrıca sidoo kale micnaha waa wax dheeraada sidoo kale yalnız yaşamak hiç de kötü değil ma aha inaad keligaa noolaato yalnız yaşamak keligaa inaad noolaato hiç de kötü değil ma aha wax xun bazen çok eğlenceli marka qaar waaba entertainment wax aad u fiican aad u farxad badan inaad keligaa ahaatid because keligaa inaad ahaatid dadka banaanka laga celiyo oo kale way anfacaysaa soo maaha so waxaan qoraynaa intaa hadda buuxineen her akşam ailemi arıyorum ama burada kendimi çok iyi hissediyorum bence yalnız değilsin hepimiz marka hepimiz waa cashirkii kan ka horey kii kasii horey aan soo qaadanayna grammarkaas hepimiz senin arkadaşıyız waxaan ku dhahay dhammaanteen waxaan ahnay saaxiibadaadaan ahnay marka maxay dhahaysaa keligaa inaad noolaatidna ma aha wax xun marka muxuu ku dhahayaa nasil elanjili sidee u tahay wax aad u wanaagsan oo entertainment macnaha elanjili waa enjoyable entertainment wax oo aad ugu farxadid oo ku enjoy garaysid waqti farxada aa qaadid oo kale wax kaa qasaa lahayn so muxuu dhahaysaa Elena mesela ailendan hiçbir şey için macnaha wax aa uga baahan tahay male izin
istemiyorsun micnaha familkaada wax aa uga baahanta oo fasaxa ma jiraan hiçbir şey için isinna waa fasaxsiin marka aa uga baahantaa malaha eve geç geliyorsun guriga waxaa imaanaysaa xili dambe geç yatıyorsun waxaa seexanaysaa xili dambe geç kalıyorsun waxaa soo kacaysaa xili dambe evde yüksek sesle musik dinliyorsun waxaa dhegeysanaysaa musik oo cod dheer leh yüksek cod dheer sesle waa codka then musik waa muusikada dinliyorsun yani waxaa ula jeedaa ne istiyorsun waxaa rabtid ayaa unu yapıyorsun ayaa samaynaysaa wax kula hadlaa malaha soo inta maxay noqonaysaa mesela ailenden hiçbir şey için izin istemiyorsun so izin istemiyorsun izin istemiyorsun then next muxuu ahaa eve geç geliyorsun waxaa imaanaysaa guriga xili dambe geliyorsun then next muxuu ahaa geç yatıyorsun yatmak waa seexasho somaa yatıyorsun waxaa seexanaysaa xili dambe geç yatıyorsun marka saddexdood waa buuxiso maaha istemiyorsun eve geç geliyorsun eve geç yatıyorsun geç kalkıyorsun waxaa soo kacaysaa xili dambe then maxay imaanayna John muxuu dhahay Piki okay ama haye sen aileni hiç özlemiyor musun adiga familkaada maba u xiisaystid miya waxaa u xiistay familkaada ma laha elbette ku dhahsaa yes of course oo kaleeto özlüyorum waan u xiisaa ama laakiin ben aniga şimdi hadda buradayım waxaan joogaa halkan burada waa halkan buradayım halkanaan joogaa aniga onlar ayaga Ruusyada ayagana waxay joogaan Ruushkay ku nool yihiin ne zaman xilligii ailemi özlüyorum o zaman onlara telefon ediyorum ya da bilgisayarda konuşuyorum markii ayaga aan u xiiso ama aan dareemo inay iga maqan yihiinba maxay dhahday ne zaman ailemi özlüyorum markaan familkayga aan u xiiso o zaman xilligaas ayaan onlara telefon ediyorum ya da bilgisayarda konuşuyorum ama bilgisayarkan kula hadlaa ama telefon so maxay noqonaysaa özlüyorum kan koowaad sorry özlüyorum özlemek waa xiistaan özlüyorum ne zaman ailemi özlüyorum ailemi özlüyorum o zaman telefon ediyorum telefon et meesha maxaa ka dhigana ediyorum telefon ediyorum markaan familkayga aan u xiiso ayaan wacaa telefon o zaman telefon ediyorum so maxay noqonaysaa ne zaman ailemi özlüyorum o zaman onlara telefon ediyorum ya da ama bilgisayardan konuşuyorum ama waxaan kula hadlaa computerka ama telefoonaan ka wacaa bilgisayardan uu dhahayaa konuşmak çok iyi fikir waa fikir fiican in bilgisayarka lagala hadlo evet ay ku leedahay haa çünkü sababtoo ah onları ayaga hem duyuyorum waan maqlayaa hem de sidoo kale guriyuyorum waan arkayaa sen de adna sidoo kale bunu yap sidaas samey marka muxuu dhahay teşekkürler Elena waad mahadsantahay şimdi hadda kendimi daha iyi hissediyorum waxaan dareemayaa hadda nafsadeeda waxay dareemaysaa si wanaagsan şimdi kendimi daha iyi hissediyorum hadda xoogaa sidii hore si ka wanaagsan ayaan nafsadeeda dareemaysaa nafsadeeda so I hope inaa fahanteen marka daliimaha uu ku jiraa cashirkan daliimaa ku qoran ama audience ku qoran umaleyna wuu ku jiraa wuu ku ceshan kartaa kan koowaad aa kasoo bilaabaysaa buugga haddaa haysatid keligaa sameynaysid haddana kan daliimaha labaad midka kaleeto wuxuu kaa caawinaa hadalka eryadoo kale inaad qortid waxay oo dhaqsi markii lagu hadlo kale luuqadda inaad fahantay oo kaa caawinaa insha allah sidaas samee qaybtaanaa ku daraya marba inaa video dheeraada marka qaybtan yasma iyo kunashmaha daliimahan unbay ka socdaan daliimaha unbay ku hosjiraan soo maxaa la dhahay qaybtan yasmaha marka waan qoray intaan cashirka soo aan duubinaan qoray si waqti badan uusan nooga cunin marka kunashmaha insha allah ayadana waan sharaxayaa oo adinkaa soo qoraysiin waxaa ka fahantiin kadib insha allah next time cashirkaan sameynaa marka qaybtan yasmaha hadda aan sameynaynaa maxay dhahdaa ailemise familkeena bir posta yaa salim aan u qorno warqad istanbulda neler yapıyoruz maxaan ka sameynaa istanbul
anatalim aan u sharaxno istanbuldaki magaalada istanbul arkadaşlarımızı ailemizi tanıtalım. istanbul saaxiibadeena istanbul aan ku leenahay aan familkeena barno. familkaada u sheegaysaa saaxiibadeeda waa saaxiiba noocaas wadamahaasi ka kala yimaadeen. Soo maxaa laga rabaa? istanbul neler yapıyorsun? Maxaa ka qabataa? jaamacadaan ka dhigtaa, yurtaan ku noolahay, cunto noocaasaan cunaa, waan dalxiisaa, alshfrishan samaystaa. waxyaabahaas la rabaa inaad sharaxdo. Waxa istanbul ka qabatay neler yapıyorsun? neler yapıyorsun? Maxaan ka qabanaa? Waa inaad sharaxnaa. Then istanbuldaki magaalada istanbul arkadaşlarımız ailemizi tanıtalım. Mina saaxiibada hadda jaamacadda la dhigto kale ama iskuulka familigeena ma yaqaana. Marka waa u sheegaysaa saaxiibo noocaas ay la dhigtaan, saaxiib baan ahnay, wadamahaas ka kala yimaadeen, luuqadaasi ku hadlaan, waa ku dari kartaa, anaga luuqadaasaan isku fahanaa, waa u sharixi kartaa. So waa intaas. Marka waan soo qoray insha allah. idinkana soo try garee. Hadda rabtiin waxay igu soo diri kartiin telegram, maxaan lahaa instagramka hoos aan kugu reebaa insha allah. instagramka waa igu soo diri kartiin, hoos waa ku reebi kartiin. qof kasta asaga familkiisa warqad ha u qora. waa warqad just posta a qoraysid. soo sevgili ailem familkayga, my dear family oo kale, familkayga qaaliga ah. sevgili ailem familkayga qaaliga ah, nasılsınız sidee tihiin? Ben iyiyim, aniga waan fiicanahay. hepinizi çok özledim, dhammaantiina waan idin xiisay. Ben İstanbul'da çok mutluyum. Ana magaalada istanbul aadaan ugu faraxsanahay. istanbul'da çok mutluyum, inaan ku noolaado. Burada halkan çok güzel bir şehirdir. Waa magaalo aad u qurux badan ama çok kalabalık, laakiin waa aad i jaam u tahay kalabalık. Ben aniga burada halkan bir yurta kalıyorum. Waxaan deganahay yurta. yurtadayda yeşil yurta ayaa la dhahaa. yeşil yurta. yurta çok güzel. yurtada aaday u fiican tahay ama yemek biraz kötü ama cuntada way xun tahay. cuntadeeda xun. Çünkü sababtoo ah bizim yemekten farklıdır. Cuntadeena way ka bedelan tahay. Because marka waddankaad joogtay cuntada dalkan kariyaan isku cunto maaha. So waa inaad cuntadana waa ka sheekayn kartaa. okulum iskuulkeena Anadolu'da wuxuu ku yaalaa Anadolu. yurta çok uzak. yurtada wuu ka fog yahay. wuu ka fog yahay yurtada. okula iskuulka otobusle gidiyorum. waxaan u raacaa baawur. otobusle gidiyorum. baawur ayaan u raacaa. sanifta fasalka çok arkadaşlarım var. waxaan ku leeyahay fasalka saaxiibo badan. onlar ayaka farklı ülkelerden geldiler. waxay ka yimaadeen wadamo kala duwan. farklı waa difference kala duwan. ülkelerdenna waa wadamo. then geldiler ayay ka yimaadeen. hepimiz dhammaanteena çok iyi anlaşıyoruz. aad ayaan isku fahamnaa dhammaanteena. berber si wada jir ayaan çok güzel zaman geçiyoruz. ayaan waqti aad u qurxin isla qaadanaa. her gün maalin kasta dersiden sonra dersiga ka bacdi. her gün maalin kasta dersiden sonra dersiga ka bacdi yurda dönüyoruz. waxaan u laabanaa yurtada. fea iyo berber yemek yiyoruz. waxaan sidoo kale aan wada cunaa cunto. anaka wada jir ah. berber waa wada jir ber yemek yiyoruz. cuntada waxaan u wada cunaa si wada jira. hepimiz dhammaanteena ayna yurta kalıyoruz. waxaan deganahay hal yurtaan wada deganaa. ayna same yurta. hal yurtaan wada deganahay. yurtada waa meesha ardada degan yihiin oo meel cuntada iyo jiifka wax dhan lagu kareeyo. qolki 3 qol 4 qol oo seexata. micnaha waa yurtada taasaa la dhahaa. soo yemektan sonra cuntada ka bacdi ders çalışıyoruz. waxaan ka shaqeynaa darsigana akhrisanaa. veya film izliyoruz. waxaan daawanaa film veya yatıyoruz. waan seexanaa. hafta sonların xilliga oo weekendiga ama maalmaha fasaxa sabtiga axadda ama jimcaha khamiista waddankaas midii fasaxa u ah. hafta sonları maalmaha fasaxa ah arkadaşlarımla geziyorum. waxaan la dalxiisaa saaxiibadeyda. bazen mararka qaarna alışverişe gidiyorum. waxaan aadaa inaan shopping soo sameysto. her hafta isbuuc kasta bir günde hal maalin sinemaya gidiyoruz. waxaan aadnaa shaleemo. veya film izliyoruz. waxaan daawanaa film. filmdan sonra filmka ka bacdi markaan kasoo baxna micnaha sohbet ediyoruz. waan sheekaysanaa micnaha waan wada sheekaysanaa filimkii iyo waxyaabaha aan ka sheekaysanaa. soo sohbet etmek waa wada sheekaysi. filmdan sonra filmka bacdi sohbet ediyoruz. waan sheekaysanaa. veya lokantaya gidiyoruz. waxaan aadnaa maqaayad. soo halkaas ku dhamaad ma qaybtaas. soo burada halkan bazen çok yoruluyorum. aad ayaan ugu daalaa. çünkü sababtoo ah her işi shaqo kasta kendim yapıyorum. nafsadi anaa qabta micnaha qof i caawinaa mala anaa qabta. kendim yapıyorum. odammo qolkayga kendim temizliyorum. anigaa nadiifiya.
Veya yatayım sariirteyda yataak ay ahayd yatayım sariirteyda kendim topluyorum ana Google'da. Sizi çok özledim. Waan inii xiisay adinka. Sizi çok özledim. Aad ayaan kugu xiisay. Sizi seviyorum. Waan inii jeclahay adinka. Waa familka macnaha. Familigii. Kendinizi iyi bak. Nafsadiina iyi ilaaliya. Kendinizi iyi bak. İyi bak. Nafsadiina iyi ilaaliya. Kiziniz Maryam. warqadda ayaa soo qora marka kiziniz Maryam. Maryam waa soo qortay. Just anaa iska qora camal. So sidaas samaynaysaa markii warqad oo maktub qor lagu dhaco. Waana u samaynaysaa haddii family ku saabsan tahay. Buuggan laguma barto mid waxaa jirto dileeg jir loo shaqooyinka ama shaqada ama marka koor socodsanay sidoo kale taas way ka bedelan tahay. Waa shaqo kale taas laakiin ma ana gaarin. Buugga ugu dambeeya lagu dhigtaa oo buugga shanaad ee Jaypirka ah. Marka qaybahan tan waa kaliya fasaxa qof asxaabtihiin ama saaxiibkaada ama walaalkaaga ama familigaada u qorayso warqad kaliya yaa ku saabsan yahay save geli arkadashim hadduu arkadashkaa saaxiibka ku saabsan yahay save geli kaardishim hadduu walaalkaa ku saabsan yahay ama walaashaada then maxaa dhahaysaa magacaan gabadhiina heblaayo haddii saaxiibka u qoraysid arkadashin hebel saaxiibtaada hebel aa kusoo qortay because warqadda qofka soo qoro in la ogaada marka waa intaas qof kasta ha try gareeyo markuu try gareeyo hoos ayuu soo qori karaa wuxuu igu soo diri karaa Instagramka insha Allah oo ku maasantiin daawashadiina qaybtan kale marka insha Allah aan rabaa inaan sharxo ayadana next time aan qaadanayna qaybtan waa kunashmo marka waa isleeyihiin waa isku mid kunashmahan iyo ismahan waa hal same waxba uma dhexeyn farqiya just ayadana aayla unbaa ka hadlaysa aylemisdan familkeena u saagta yashaminin inaan ku noolaano macnaha familkeena meel ka dheer ulumnu marka waa advantage faa'iidada ina familkaada ka dheeraato faa'iidada ay leedahay aad sheegaysaa familkaada meel ka dheer inaad ku noolaato fee ulumsusna waa faa'iida darrada disadvantage waa advantage iyo disadvantage so ulumsus waxaa sheegaysaa faa'iida darrada ina familkaada ka dheeraatid macnaha yunalerine onje ya salim sonra anlatane marka waa qoraysaa kabacdi waa sharaxaysaa qodobada so maxaa soo qoraysaa familkaada inaad ka dheeraatid faa'iidada ay leedahay iyo familkaada iyo inaad ka dheeraatay macnaha aad ka dheertahay haddana faa'iido darrada ay leedahay disadvantage-ka just waa warqadan oo kale had wiilka muxuu aqrinaya tan baa soo koobin karta tana fiirinaysaa wax u eega qori kartaa adiga kugu saabsan wuxuu dhahay aniga familkayga waan u xiisay meeshaan keligay cidlaan ku dareemayaa laakiin gabadha maxay dhahday macnaha way fiicanta familkaada inaad ka dheeraato sababtoo ah maxay dhahday isin istamyirsan macnaha fasax ugama baahanin efe geej kala yursan xilliga rabtaa guriga imaanaysaa geej yatiyursan xilliga rabsaa seexanaysaa xilli dambaa seexanaysaa geej kala yursan xilli dambaa soo kacaysaa leyd ah efde guriga markaa joogto yuseg sisla muusig daliyursan muusig dheer aa dhegaysanaysaa cod dheer ah yani neesjirsan waxa u baahanta unu yambirsan so faa'iidada ay leedahay waa saan oo kaleeta macnaha xilligaa rabtaa baxaysaa xilligaa rabtaa imaanaysaa macnaha saas adiga iska soo qaadaysa nafsada adiga faa'iidada ay kula leedahay inaad familkaada ka dheeraatid in familkaada aad ka dheeraatidna dhibka ay leedahay maybe markaa xanuunstid oo kale qofkaa warqabaayo ma laha adiga unbaa isku warqalaa familkaa markaa la joogtid haddaa xanuunstid waa lagaa warhaaya istaalkaa lagu geynaa cuntadaa lagu soo karinaa macnaha waa lagu ag joogayaa maasala markaa iskuul dhigatid wax barat ama jaamacad cuntadoo kale waa lagu kariyaa gurigaa lagu hagaajiya wax kasta hooyadaa aa la joogtaa iyo aabahaaga so wax walba u baahatidba guriga asagoo diyaarsana imaanaysa hadda meesha aan ku qoray yasmaha kaleeto anaa shaqo kasta qabsada aadaan u daalaa wax kasta anaa samaysanaayo qofku macnaha shaqa kuu qabanaysa male so faa'iida darrada ay leedahay waxaa dhihi kartaa oo kaleeto qof hawsha ii qabta male waan daalaa cunto qof ii karinaayo male shaqo kasta keligaa qabta faa'iida darra taasay noqon kartaa soomaha qof iga taxadiraayo malaha soo saasoo kalaa ka dhigi kartaa qash waa ina siiya insha allah hoos igu soo qoray yasmaha maani kuanhushmaha qaybtan hadalka ah insha allah hoos kusoo qora waan arkaya ulumnu aa qoraysaa dan ulumnuga hoos marka ulumnu ciwaan uga dhigtay waxaa qoraysaa faa'iidada dhan hoos ku qoraysaa markaa dhimaysa haddana ulumsusa ciwaan ka dhigaysaa qaybta labaad ayadana faa'iida darrada aa qoraysaa just kuwaan kunbaa aqrinay bis buuggan unbaa aqrinaysa buuggaanaa ka helaysaa jawaabaha inaa familkaada la noolaatid iyo inaa ka dheertaa dhibaatada ay leedahay labadaasba iyo inaa la joogtid inaa ka dheeratid faa'iidada leedahay iyo inaa ka dheeratid faa'iida darrada ay leedahay so ulumnu waa faa'iidada ama advantage-ka ulumsusna waa faa'iida darrada ama disadvantage-ka englishka so insha allah soo qora inaa casharka la socotiin saa inii ogaado qaybta hoose igu soo qora ama waxay igu soo dirtiin Instagramka hoos aan ku reebaa qofkii buuggan u baahan PDF-ka hoosaan soo dhigaa ama A-ikiga ama B-birka ama B-ikiga ama A-birka wax dhan u baahantiin
video kan ka horeeyay kan kasii horeeyay xataa ku sharax qaabka loo soo degsado linkiga hoosaan dhigaa ku dhufo kadib turkiga ku sii dhufo markuu website ku geeyo buugaagta dhan uu soo saarayo A1 A2 B1 B2 J1 sidaas kuu saaraa B1 J1 macna sida u kala horeeyaan soo waa soo tagsan kartaa dilimaha waa ku ceshan kartaa si dhagaad ula qabsadaan waa qoraysaa ereyad waxa aad ka fahantid oo kale insha Allah dilimahan waxa ku qoran lambarka marka ku qoran tahay hadda lambarkan kale ku qoran dilimaha laakiin 12 ku qoran laakiin dib ma dilimaha kow marka kasoo bilaabay kan kuwaa dhigasane kan labaad dilimaha labaad aad tagaysaa chapter kasta 3 dilimo leeyahay so insha Allah waa kaas ha ku maasintiin daawashadiina fadlan hadaa ka heshid like sar asxaabtaada la share garay commenti wixii su'aalo hoos waa noogu reebi kartaa ku maasintiin daawashadiina assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh gurishmeeg sare